magaalada Hargeysa waxaa si xoogan uga socda dhaqdhaqaaq loogu diyaar garoobayo xuska maalinta qaran ee 18 May. Badiba waxaa la buux dhaafiyey goobaha lagu talo calamada Somaliland. Hadda meheradda Duca Waalid oo ah meheradda tasha agabka dharka kala duwan ayaa ah meheradda keliya ilaa hadda soo saaraysa calamadii ugu badnaa, waxaana ka warbixiyey mulkiilaha meheradda Duca Waalid Sacad Ismaaciil. Waxaan hore maanta ku diyaarinaa ku dhawaad 5,000 oo calanka Jamhuuriyadda Barakeysana annagoo isku xilqaanay inaanu diyaarino calanka tirada leeg aanu ku diyaarinano muddo kooban annagoo kusoo baxnay iyo ool iska daalinaa muxuu ahaayey. Haddana waxaan isku taxallujinay inaanu annagoo gudanna waajibaadka iyagana saaran qayb ka mid a oo kuu ka tahay inaan qaranka u shaqayno inaan isku xilqaano bal inaanu tirada intaa leeg aanu ku diyaarino muddo kooban wii jirtaa oo qaybo ka mid a waa waxa weeye dee waa la soo diiday yacnii lama qaban karaa usha aad buu adkayd muddaduna ku aad buu koobnayd annagoo isku xilqaanay inaanu muddada kooban ku diyaarno maanta alxamdulilah sida adalka saanba ku dhawaad muxuu ahay tiradiina laga doonay waan dhadhaweynay wax yarna nuarsan yihiin waxaa ilaahay subxaana watacaala kasoko intaa mahad ilaahay dee waxaan ku diyaarinay waxa weeye waa saamileeliyo annagoo hurdeeda idi iska jarnay oo muxuu ahay dee si aanu waajibaadkaagana saaran gudino maalinta farxadda May nagu soo socotana aanu bal qayb ka mid a haddaan wax kale garweyno inaanu dee calamaantaan u diyaarno dee annagoo de qaadana lacag laakiin haddana waxa weeyaan de shaqadaanu ku jirnaa waa shaqo qaran weeyaan qaybtaanu ka qaadanna dee waxa weyaan haddii aanu ka mid nahay farsamooyinka gacanta dee waxa weeye dalka dee bal wixii aanu ku caawin karno dee waxa weeyaan sidaa maanta baad aragtaa waxa weeyaan dee intaasoo tira ayaanu diyaarnay waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan de annagoo horta diyaarinta aanu diyaarinay waxa kuu ka ahayd naloogu keena waxa ahayd annagoo muxuu ahay dee waqtigiina loo qabtay inaan ku nidhi oonu samaynnaa oon ku dadaalnay inaan ku diyaarino muxuu ahaay qiimaan ku samaynnaa oo boqolkiiba lixdan ku hooseeyay qiimihii ay ku sameynayeen magaraansaay dee dadkana la mid ahaa ama farsamo. Sidoo kale waxaysena halkaasi ka hadlay Ridwaan Mustafe oo ku hadlay afka wasaaradda iyo xiriirka golayaasha dastuurka Somaliland, ahna wasaaradda mashruuca koowaad siisay meheradda Duca Waalid, waxaana ugu baaqay qaybaha kale ee dowladda inay ogaadaan meheraddani aadka u jajaban inay u tasho ku dhawaad 5,000 oo calan inay u tasho weliba muddo aad u kooban. Ku dhawaad anigu waxaan wasaarad ahaan aan u qabannay in ay afar cisho ay nagu dhammeeyaan 5,000 oo calan. Way adag tahay hawsheedu. Hawsheedu waa howl adag. Kii dawaar soo maray un baa garanaya. Dhankaas waxaa maraya afar dawaar ayaa gudaha ka gelaya. Sidoo kale waxaa ku xidhmaysaa aarad baa ku xidhantay. Sidoo kalena waxaa dusha laiskaga sii xidhaya haddana. Waa shaqo aad u adag. Kaawiyadii baa soo raacda. Shaqo afar cisho lagu dhammayn karo maaha. Waa astaamo ay ku dooratay wasaaraddu meheraddan. Gacan fudeedka, qiimaha hoose iyo degdega faraha badan. Muddadii aan u qabanay ku dhawaad 2 kala badh iyagoo ah ayay dhadhaweeyeen oo ay 5,560 ay dhammaystireen. Sidaasna waxaa u sii harsan 2 cisho ka wasaarad ahaan shaqada waanu ognahay. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Nimcaan Cabdi Madar oo ahaa isu xidhaha dowladda iyo meheraddani oo salka ku haya munaasibadda nagu soo food kale ayaa maalinta qaran ee maalintii nagu weynaa 18 May ayaa runtii dhaqdhaqaaqeedu aada uga socdaa magaalada Hargeysa. Waan hambalyeynayaa meheraddan Duca Waalid iyo mulkiilaha meheradda Sacad Ismaaciil walaalkay. Runtii mashruuca ay wasaaraddaasi siisayna waxa 5,000 oo calan ku dhawaad laga doonayey. Maantay 2 cisho marayaan waxay sameeyeen 3,900. Maantana inay ku dhammeeyaan ilaa caawa ayay ku rajo weyeen siday noo sheegeen. Runtii waa dadaal dheeriya oo nafur leh ayay sameeyeen. Waan ku ammaanayaa, waan ku dhiirigelinayaa, waana nagu hambalyeynayaa, waana nagu ducaynaynaa weliba. Sidoo kale Sacad farsamayaqaan keliya maaha, waa macalin soo saara jiil cusub oo sidiisoo kale ku shaqeeya xirfaddan dawaarka. Waxaad wada arkaysaan waa ardaydiisii la shaqeynaya. Markaa Sacad insha allah gacan qabasho u baahan yahay. Runtii mashruuc ka ballaadhan ayuu Sacad istaahilaa. Cabdirasaaq oo isaguna ku hadlaya shaqaalaha meheradda Duca Waalid: waxaanu waajibaadka heer qaran baan qabsanaynaa annagoo shaqaalaha ka mid ah iskuulka ka soo baxay. Waxaanu tolaynaa dee calamaanka badan 5,000 oo mid
haddii aan nutulina shan kun oo mid afar shan waa naloo qabtay afartii cishana waxaanu ku qaabilnay in aan kala badhaan joogno maanta aanu dhammayn doono insha allah maanta aan biberitoale.